حجري ما أنتوا كاتا جايا لكن عاوة مركا إماده قريجان إذا عش إيتالا هدي أن إيمان وعي قرتن كجرا مركا سانكونه هو أوجي ده حالة ده أديكو جمهوري سوير الناق دشة ناقول بديب كان ويسام مرتوا دشة قريجي ذي نما مولتاني كذا وحكر ستة سقال مالي توا مالي مركا دلنت هاينه نكاه قال سكود دياريا تلاه عن إرفات كان أسيلي سيد محيط محاكو جاري وارد الشيء بعونه جو كاسو بحي محمد قبن كري وحمد يلي كري محيطه حنون كأي هاي إلهي أنيقا أي أيسوك وحنا حريسة مجرت ما مدي أي تمادي وحكو دهي خويو يعاوي وحو يدهي هدي عن عاوي ماذا وحي كريم ويسي قورتان كاجرا قلبتي طبان ساعي بر ما مدي هدي بيقو صور نقطي وو كريسي وحو ربي وضبو شي بحضي ويمد isagoo seetahay aanan idhin ayuu wiil wax miyey kari sahayn ku dhahay saasa laga raway noqonaag nool waa dhashay way dhamaatay hooshaada qabso gurigaaga xaq dibaatada uu sababteed lahaa hooyadii aabaheed oo uu ku daray nin ka weyn ay rafaadki ee dibaatadii hooyadii ay ku jirtay ayaa anigaane aabahay sabab uu u noqday ee rafaad iyo dibaato aranayna ku noolaado kuntii waa qisaad u xanuun badan oo sababteeda ay leedahay gabdhaha yar ee lagu daraayo nimanka waaweyn laguna qasbaayo iyo waalidka aanan wax baran dhibaatada ay leeyihiin kuntii qof walba oo muuqaalkan daawadana laga yaabaa in isaga ay saameyn ku leedahay haday isaga ku lahayn qof uu yaqaano arintani ku dhacday halkani waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada haylobin page-kana inaad follow noodahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ahaa subar carab qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool oo bare waxay dhahday waxaan ku dhashay dowlad Soomaaliya waxaan ahaa urur dareerka waxa la noolaa aabahay iyo hooyadey aabahay hooyadey aad ayuu ugu weynaa runtii kuma soo korin nolol qurux badan waayo nolosha haday murun iyo dood ay tahay way dhibaato badan tahay anigu yaraantayda waxaan arki jiray hooyo oo aabo garaacayo hooyo oo mar walba iska ooyneyso waxay ahayd dhibaato aan ku soo koray aniga runtii mar walba hooyo iyo aabo way doodi jireen hooyo waxay dhihi jirtay aniga ilmahayga ayaan ugu sabri doonaa wax walba maanta sidaan u noolahay aabahay ayaa sabab u ah ayay mar walba dhihi jirtay hooyadey runtii aabe umuusan naxariisan jirin hooyo hooyo waxay ahayd hooyo aad masaakiin u ah aabo wuxuu ahaa qof aad u kulkulul waxay noloshu socoto anigu waan soo koray afar caruurna way iga yaraayeen qoyskeena shan caruur ayuu ka koobnaa waxaana la geeyay dugsi quraana dugsiga quraanka markaan dhameeyey anigoo 11 sano jiro wax iskool ah la ima geynin markaan dhaho aabba iskool igey wuxuu idhihi jiray aabbe anigaba iskool la ima geynin oo dugsi oo kaliya ayaa soo dhigtay adiguna dugsigaaga sii wado runtii gabdhaha ficiga ee wiilasha isla dhiganno dugsiga dhammaantood waxay dhigan jireen iskool laakiin anagu ma aadi jirin nolosheena waxay iska ahayd dhaqaal ahaan mid iska liidato waxaana ugu sii darnaa in qoyskeena wax farxad ay haysanin aan ku soo kornay murun iyo dood u dhaxeeya aabahay iyo hooyadey runtii hooyo mar walba waxay ahayd hooyo dhiban xanuun murug jirdil iyo rafaad waayo aabba ma ahayn qof dhaqaale badan haysto aaday u liidanayn noloshiisa shaxaad iyo waxyaabaas ayuu maartay guriga ku biilaayay gurigeena wax dhaqaalena kama jirin wax farxadana kama jirin waxay sidaa ahaato waxaan xasuustaa inaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah waxay sidaa ahaato anigu marba marka ka dambayso da'deeda way sii koraysay waxaan gaaray da'da 17 jir dugsigii waan ka soo baxay waxaan noqday qof guriga iska fadhiisata waayo iskool aabba waa noo diiday waxay sidaa ahaato aabba hooyo wuxuu ku yiri waxaa ii soo socdo nin aynu saaxiib nahay walaalkii sidaa ogow maalmuu nala joogi doonaa marti ayuu noo yahay ugu dambayntii
ninkii ayaa yimid markuu dhowr maalin nala joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo maqlaayo ninkii wuxuu ku yidhi gabadhan ma adigaa dhalay haa ayuu yidhi aabbahay wuxuu yidhi aniga runtii hadda ka horaan guursaday wax owlaadan la iima dhalin kadibna ma aanan guursanin haddii aad gabadhaada i siiso bal siday kula tahay oo anigoo maqlaayo markaasuu aabbe wuxuu yidhi haddii aad gabadheeda rabtid haddaba waan ku siinayaa kadib anigaa la ii wacay waan u imid aabbe wuxuu igu dhahay gabadheyda inaan saaxiib nahay oo baadiyahan isla joogi jirnay ayuu la dhashay oo walaalkii waaye aabbe waxaan rabaa ninkan inaan ku siiyo isagaa ku arkooday waxaan rabaa inaan ku siiyo sidaa ogow runtii aniga markaas haana ma dhihin mayana ma dhihin waan ka soo dhaqaaqay hooyaan u imid waxaan ku dhahay hooyo aabbaa ii wacay wuxuu igu yidhi ninkii yimid ayaan ku siiyey ee sidaa ogow hooyaday weligay kuma aanan arag maalintaas siday u carootay hooyo way iska aamustay habeenkii ayaa waxaa dhacday aabba iyo hooyo inay aad u murmaayeen aabba iyo hooyo qolkii joogaan qolka ku xiga ayaan anaguna jiifnay waxaa dhacay inay aad u murmeen waxaana xasuustaa hooyo inay tiri runtii tabtii aniga aan maray ayaa haddana rabtaa inaad gabadhaada marsiiso laakiin anigaa u sabray dhibaato iyo rafaad marna lagama yaabo in gabadheeda lagu daro nin dhali kara meeshiiyaa dood iyo buuq heer hooyo habeenkii ee birkinteeda soo qaadato ee qolkeena inoo imaato waxaan arkay hooyo oo ooynayso waxaan ku dhahay hooyo maxaa kugu dhacay waxay igu tiri hooyo ma raba dhibaatada iyo rafaadka aniga aan ku noolahay inaa adiga ku noolaato hooyo waxaa ku dhahay waan maqlaayay muranka adii aabba idiin dhexeeyey waxay tiri gabadhayda marna lagama yaaba inaan ogolaado in ninkaa lagugu daro waayo ninkaa aad buu iga weynaa aniga sida hooyaday aabbo uu ugu weynaa ayuu isagana iga weynaa waaga markuu baryey ayaa buuqii hooyo aabba u dhexeeyey halkii uu ka bilowday aabba wuxuu ku adkaystay aniga qof marti gurigeyga ka ah haddana gabar aniga aan dhalay waan rabaa yidhi inaa u diido waa qalad walaalkii iska weynaan saaxiib nahay waana ku daraayaa gabadhayda ceebaa ila rabtaa laakiin ma suuroobayso buuqoodiyaa batay heer in labadooda isxalin waayeen ay gaarto ehelkii waxaa imaadeen adeeryaal aabba la dhashay iyo hooyo niman ay qaraabo ahaayeen oo abti noogu aadanaa runtii buuqii iyo qayladii ayaa sii batay waxaan aad u xasuustaa hooyo inay tiri waxaan la ekaa da'da ee maanta la eg tahay maalintii la isoo raacinayay anigaa rafaad iyo dhibaato iyo murug ku nool marna lagama yaaba gabadhayda dhibka ani aan arkay inay aragto mana ogolaanay halkaas waxaa ka dhacay dood iyo buuq aad u tiro badan hooyana ay ku adkaysatay in ninkaa laygu daraynin aabbana uu ku adkaystay in ma aragtay laygu daraayo runtii buuq iyo qayladii ayaa halkaa ka batay markaan arkay in aabbo wax walba uu diiday hooyana ay diidan tahay oo aan ka baqay hooyo iyo aabbo awalba farxad iyo nolol qurux badan aanan haysan haddana inay kala tagaan ayaan habeenkii hooyo sheekaysannay waayo hooyo qolka aabbo way ka soo guurtay qolkeena ayay nala seexanaysay waxaan ku dhahay hooyo macaan qof walba ilaahay waxa uu u qoro ayaa ku dhacaayo hooyo haddii aabbo uu ku adkaystay inuu ninkan igu daro hooyo macaan iska daa waa u jeedaa aabbo markaasay igu tiri gabadhayda ninkaa weyn lagugu daro nolol inaa haysatid miyaa u malaysaa markaasaan ku dhahay hooyo adiguna sidaanoo kale miyaa lagugu daray waxay igu tiri hooyo macaan tabta maantay adiga lagu siinaya ninkan ayaa wallaahi anigana liigu bixiyey anigoo yar oo xerooyinka qaxootiga deggan ayaa nin marti ah noo yimid oo aabbe isgaranaayeen markaasuu maalmo markuu nala joogay waxaan ka war helay in aniga la iguursanaayo ayaan maqlay xaqiiqdii hooyo aniga hooyaday iga meena celinin sidaasaa ninkii in laygu daray aa toddoba maalin markaan gurigii aabbahay iyo hooyaday isku qabeen anigana gees toddoba maalin ninkii laygu daray kadib ayaa aniga ninkan iskee soo raaciyey doola waa sidaas laygu keenay kadib maxaa dhacay gabadhaydiiye rafaad iyo dhibaato aabbaha weligiis naxariis kama arag weligiis farxad ima siinin murug iyo dilna waa ii dheereed aabbaha wuu idili jiray ilaa haddana wuu idilaa nolol kama aanan helin hooyo macaan nin aadan adiga dooranin
نين إن لغو سيو أو إسكاواتو لبكاسي ليه دهي إساغو كاوين هوي واد دباتا كالي أنيغا وحبكو مهيستا آبها هل مالين حتى فرحات كمانان هلين ديل وإي دير تهي إذي كانو لشينا وادو جيدان إلمها فيقينا إسكول آية ديكتان وديدي إنا إسكول آدان دوكسيغا سان يا الله أنيغا إذين كو جيي رنتي هوي معان إلمها كالي إلمهيغا لماميد أها أنيغاني دمر كالي إلا قابو سيدة ايه ودقمان او مدقمو نولا الاه دوحونا او ليدتو ايان هوي يكون نولا هاي واد اركيسين ميقا مرائي عركته هوي انيقو اوينا ايو آبها ايقو اويسينا ايو سيدو ايدنك ايدن قراعو ميقا مرائي عركتين انيقو اللا اي قراع ايو لبا مرائي آبها كا ارضي مركان عصبا هدام بحو حريوين قحو تيغا تاغو آبهي قعانتو نو ايقا سو قبتو ايو هدان ايسو علينا ايا آبهي مؤغين لباتده اي رفاتك انكو نولا هاي haddii aan u sheegane wuxuu u leeyahay gurigaaga dhaqo gabar walba gurigeeda ayay ku adkaysataa wax walba oo ninka ay kala kuranto ha sheegine qari ee gurigaaga dhaqo hooyo dibkaas iyo rafaadkaas ayaa idinka idin ku dhalay idin ku soo koriyay hooyo maraba dibkii iyo rafaadka aniga aan arkay adiguna inaad aragto in hadda lagu wado oo bar lagu geeyo hooyo maya ma qaadan karo ee waa dhibaato mana ogolaanaya taas in gurigan ku burburo ayaa iga roon maxaan ku haystaa maantay ilmihii aan dhalay nolol ma haystaan aniga nolol kuma haysto anigoo facaan jiro ayuu i dilaa aabaha oo cunug yaroo kale uu ii garaacaa habeen farxad kumaana seexanin inaan murgo ma ahe si walba aan yarahayga telefoon ugu dirsado si walba aan wax ugu sheego cid eena haysa ma leh oo marka qaar waxaan isdhahaa adiga ma waalidkaaga ku soo naceen adiga miyaa habaaran marka xanuunka anigoo oo gabadhayda ma rabo hooyo macaan adigana sidaas oo kale ina xanuunkiyo kale marto aniga xilligaas aniga ku qanacsanayn laakiin waxaan ka baqay awalba hooyo iyo aabo xaaladooda ilaahay ogaa haddana in aniga darteyda ay dhibaatada u sii badato hasa ahaato buuqii iyo qayladii marba markay ka dambeysay uu sii badanayay ugu dambeyntii abtiyaal hooyo waxay ku dhaheen odaygaaga si walbaan ula hadalno wuu naga diiday ilaa inaan isku ceebowna meehe gabadhiisa isagaa dhalay wuxuuna nagu dhahay gabadhaan anigaa dhalay cid aan kala tashanayo inaan ku darama leh naag aan qabane marna lagama yaabo inay ani iga celiso gabar aniga aan bixiyey inay diido marna ma dhacayso ee waxay dhaheen walaasheeniyey iska dhaaf kulley isagaa dhalay amarkana isagaa leh adigu waa dadaashay inta karaanka laakiin hadduu kaa diiday anagana uu war naga diiday maxaan kaloo suubinnaa ma la dagaalnaa oo misku ceebownaa ninkaana waa nin gabar naga qabo oo inaan sharafno keliya ay tahay marka gabadhiisa isagaa dhalay wuxuuna leeyahay aniga gabadhayda inaan bixiyo cidna kale ma tashanayo anagoo abtiyaale xataa nama ixtiraamayo marka faraha ka qaad kulley gabadhiisa haddee meel fiican u gashana isagaa dhalay haddee meel xun ugu noqotana isagaa kulley sababteeda lahaa waan ognahay inaa hooyo tahay aad u naxaysid gabadhaada laakiin maxaan suubinnaa adigu waad halgantay waad diiday buuq iyo qaylaa furtay laakiin ninkaaga isma bedelayo go'aankaygana waa qaatay ayuu dhahay markay heerkaas maraysaan arkay ayaa anigu baxay waxaan u tagay ninkii waxaan ku dhahay adeerow maalintan gurigeena imaanaysay buuqan iyo qayladda intaa la eg kama jirin hooyo iyo aabo maantay meel xunay kala maraysaa hooyaday runtii way taqaanaa gabar yariisa la guursada dhibaatada ay leedahay adiguna aabbaheeyoo kalaa tahay adeeraan ku leeyahay adeerow waa ku baryaa aabba la hadal aniga gabadhaad ma rabi dheh ama arrintan iska dhaaf wuxuu igu dhahay hana adi waan ku arkooday inaan ku guursadane diyaara u ahay aabbahaana wuu isiiyey gabar walba oo ma aragtay nin la siinaya way diidiidaa ugu dambeynna iyadaa gurigeeda dhaqato iyadoo guriga xaaqanayso ayaa la arkaa isagana wuu iga soo diiday ugu dambeyntii hooyo oo raalli ka ahayn aniga oo aan raalli ka ahayn oo aan ogahay dhibaatada iyo rafaadka iyo cariiriga hooyaday ay ku nooshahay mar walba iyadoo ilmaynayso iyadoo la dilaayo aan arko anaga aan nolol qurux badneyn ku nooleyn hooyadeena mar walba aabaheena garaacayaan arki jirnay jidkii iyo waddadii in aniguna la ii wado runtii waa mid ana aad ugu murugoonaayo aan ka baqaay ugu dambeyntii habeen ayaa waxaa dhacday hal diiq waan xasuustaa hal diiq oo guriga joogay ayaa la qalay afar ninaa loo wacay halkaasaa liigu meheriyey habeenkiina gurigeenii qol ka mid ahaa ayaa labadeenii sidiin iskee geliyey aabbahay wuxuu igu yidhi ninkan wuu ku qabaa waa ninkaaga
هدي أدي دنه قرته وكبرنا يا بري هبينك أنا جو أين أيو أي هوي ذي وحيقو تر هوي إلهي أي ناقر السدان لبك أنا جم مري أي مري سوون كوجي إذا قبل إذا حسوا بنا هوي إن يلين تي قترتي أتر هوي دعاء ذي إذا قبتا إلهي وحن كبر يا سدوا أبها النقضي إنه نكون نخونين هوي معان أرض سجل قل كاجا والله أنا جو أين أيو أي سوق علي وانين حاسدة أرحان دران حتى قرانينين وروا قبردي هبينكي كوباد نينا أنا قرانينين وروا يرتهي انتبا هبينكي مران اسكاويو وروحو الروي غصوب صدو أيو واقو بريي ألا مركي والدك فهمينين لباتادا يحانونك اي مرقادا آمريسيد ألا حانون بدنا أو وحا كجرت عقابتان والدك اغو سواوي هاي أفر اي طبان مالي كدب أنيقي ساقوان اسكي سوراعيي وأتابتي هوي ذي يشالي مرتايو كالي وحالي كياني أوباري هالكاسي نولال إيغا بلاواتاي مالميهي هوري وحي أهايين كوودكين سوبيحي مركو بحو هبينكي أيو إيمان جري لكن سدح بلوت كدب وحوال باويس بدالي هادان شالي أركي جري هوي ذي أولا قراعايو أو وحالوغو قراعاينا آنا قرانينين حقيق ذي وحو بلاواي إنو إيقراعو وحو بلاواي عنوغ يرو كالي إنو إيقراعو وحانها حاسكي سرنتي عنوك ودالي كروانها لكن حاسكي سانها وحاي بلاواتي عقاب إنا نسكا اويو مالين تيودان انتو مقيني هاي وانسكا اويا صبحي مركو بحو كدب وحبا مكاريو إلا مركو سودوي هاي إنا نوح كريمه انتاس وانسكا اويا اوكلي وحاي سيدا اهاتو مركان لح بلود آن لنوالا هاي عقاب إيدي باتانا آن كجرو ايا هادانا اوريا شاي قبرير او اور له aanan garanaynin meel ay aado ee meel ay u orodo ee qof ay la tashato ee qof caawiya intaba isaguna wuxuu ahaa nin weyn aanan xariis lahayn ee aanan ma aragtay xataa xanuunkayga dareemi karin marmarka qaar maalintii oo dhan anigoo xanuunsan oo iska maqan yahay markuu imaan rabana kushiinka aan u galo oo aan uurka la dhibaateysanahay ayuu hadana habeenkii runtii waxa uu doono war way xanuunsan tahay waa xaaskaaga way xanuunsan tahay kaleexo xataa uunan garanaynin haddaan ku dhaho waa xanuunsanahay suunku ii furnaaya way garaacaya waxaan ahay xoolo guriga lagu soo xirtay waqtiga laba la garaaco waqtiga loo baahan yahayna loo wacdo hunguriga kariso ayaa noqday runtii rafaad iyo dhibaato waxaan jiitamo oo uurkii aan ku rafaado wax isbitaal lagu geynaayo ma jirto islaan umulisaa oo xaafada joogto ayaa aniga lugaheyga ugu tagay habeenkii xanuunka ay qabanayo waa u jiifay markaan kiciyo dhanka kale isu gudinaya markaan dhaho foola i hayso kaalay istaag naxariis darnida kaalay i caawi wuxuu igu dhahay bax hadee foolku hayso u tag heblaayo kolay qofkii oo bara arkay waa meel aan habeenkii nal lahayn waa meel mugdi ah ee habeenkii toosha lagu socdo xayawaanada laga baqaayo runtii waxaan ku qasbanaaday xanuunka i haayo cid iga naxaaya eena jirin inaan aniga keligay tooshin aan soo qaato aan soo baxo anigoo socdo ayaan islaantii maamada u tagay waxay igu tiriyaa kula socdo waxaan ku dhahay keligay ay la socdo runtii aad bay un waxay igu tiriyaa kula socdo waxaan ku dhahay keligay waaye runtii gudihii aan galay way la rafaaday way igu dhibtootay runtii waa dareemi kartaa wax daawo ah ma jiro wax caawimaad ah ma jiro dadaalka ugu badan waxay tahay ix dhaha lagu leeyahay runtii gabar yarna waan ahay maanaan haysanin inta xaamilada aan ahaa caawimaad maanaan haysanin garab maana haysanin qof iga fikirayanana mayna jirin runtii waa dareemi kartaa gabar yaroo uur yeelatay oo ninkana xay aanan jirin hooyo la joogta aanan jirin qof ehel ah oo caawinaya aanan lahayn runtii waxay ahayd dhibaato dhiig la'aan rafaad iyo xanuun alxamdulilah ugu dambayntii ilaahay uu inabad keenay gabar ayaan ku curtay habeenkii oo dhan noomi imaanin waaga marka uu baryey ayaa islaantii baxday ooy u tagtay isagoo jiifo war waxay ku tiri miyaadna ilaahay ka baqaynin war gabadha yar aa soo guursatay ee habeenkii keligeed aa soo dirtay ilaa intaana inay dhimatay iyo inay nooshahay aadan garanaynin war naxariis darnida islaantii ayaa xoog ku soo kicisay war waxay tiri gabadha dhar loogu qabto ma leh war gabadha wax caana uma yaalaan anigana gurigeyga xaaladiisa ilaahayaa og war xishoowe orod gabadha dhar iyo waxay cunta iyo cunugta yar wax lagu qabta keen beerkeyga iyo boggeyga wallaahi wuu isku dhegan yahay
maamada gurigeeda aan ku dhalay ayaa shaah ijab rooti isiisay. Alla nolosha xanuun badanaa, alla nolosha murugo badanaa. Hadday waalidiinta qaar ogaan lahaayeen gabadha nin ka weyn lagu daro oo lagu qasbo nolosha iyo silaca iyo cariiriga ee ku nooshahay, wallaahi waalid ubadkiisa ku dari lahaa qof ay rabin mayna jiri lahayn. Laakiin ma dareemi karaan, mana fahmi karaan nolosha ay ku nool yihiin ubadkooda. Wallaahi intaan uurka lahaa inaan dhinto ayaan doorbidayay nolosha iyo silaca aan ku noolahaa. Ugu dambeyntii wuu noo yimid isagoo caano iyo rooti iyo dhar baati ah wado. Halkii uu iga soo kaxeeyey wuxuu i keenay gurigii mugdiga ahaa, wehel la'aanta ahaa, waayo maamadan waan weheshanayay naxariisan ka helayay. Laakiin guriga markii la igeeyo cid ii naxariisanaysa ma jirto, cid aan weheshanayo ma lahan. Gurigu igeeyey waa u baxay. Maqribka markii la tukaday ayuu yimid, ma nooshahay, ma dhimatay, wallaahi ma jirto. Habeenkii markuu yimid wuxuu yidhi, wax aan cuno ma karis meelaa qaxbad. Waxaan ahay gabar 18 jir ah oo rafaad iyo dhibaato ku dhashay, dhakhtar aanan ku dhalin, rafaad iyo dhibaato aanan u yarayn. Meeshii laga rabay waxaan cuno, waxaan cabay inuu ii keeno, ayuu wuxuu yidhi, maxaa ii karisayo? Waxaan ku dhahay waxba kuuma karin. Anigaa tayda ii haysataa oo halkii aad iga tagtaa aan jiifaa. Caanihii iyo rootigaa ii keentay ayaa marba kiska cabaa, marna kiska goostaa. Wuu iga tagay, wuu noqday. Waxaan u malaynayaa islaantii ii dhalisay inuu maray. Islaantii ayaa ii timaaday oo soor iyo caano garoor waddo. Waxay igu tiri, gabadhayda, ma aqaana inaad habaaran tahay, waayo kan oo habaaran ayaa soo raacday. Hadda ka hor ayuu naag silciyey uu rafaadiyey, dibna naag uu guursada wuu waayey, haddan isagoo kuwato ayuu noo kaa keenay. Walaa waa iska ilmeeyey. Maamadii ilintaa iga tirta way ila oysay. Waxay igu tiri, hooyo, aniga hooyadaa ah, aniga waxba kuma dhaamo, laakiin waa ku caawin doonaa inta karaankeyga. Habeenkii wuu yimid, u seexday anigu soortii caanihii ayaa cunan ku seexday. Subixii waaga markuu baryey oo uu soo kacay ayuu yidhi, shaah noo kari. Xaaladeyda ilaahay og, dhiiga iga qubanaya, waayo dhakhtar fiican ma aana tagin, layma geynin, dhiiga iga qubanaya haddaan istaagaba. Waxaa ku dhahay nima kici kari. Wuxuu yidhi, maanta waan kaa tagayaa, laakiin caawa markaa imaado gurigan iyadoo casho ii taalo haddii aan imaan waayo qoortan kaa jaraaya. Markaasaan ku dhahay, waa ujeedaa xaaladeyda. Adigu uguma horeysu yidhi naag dhasha. Naag walba dhibkaan way soo marta, way dhashaa gurigeedayna maamulataa, ninkeeday wax u karsataa. 9 maalin 10 maalin markaa dhalan tahayne ninkaagaa la isku diyaariyaa. Jileecaan irfaadkaan aad is yeelaysid maxay tahay? Maxaa ku gaaray? Waa dhashay, cunugii uu kaa soo baxay. Wax ma qaban kari, wax ma yeeli kari, maxay tahay? Xanuunka ihaayo ilaahay iyo aniga ayaa is og. Wax naxariisa ma jirto. Maamadii ayay timaaday, waxaa ku dhahay, hooyo i caawi. Wuxuu idhahay, haddii aan caawi imaada waxay karin weysay qoortan kaa jiraa. Galabtii 10 saacay bar maamadii dib igu soo noqotay oo u karisay wuxuu rabay, u dabooshay, baxday, u yimid. Isagoo seetahay aanan idhihin ayuu yidhi, wax miyi karisa haayan ku dhahay. Saasaa lagaa rabay. Noqo naag nool, waa dhashay, way dhammaatay, hooshaada qabso, gurigaaga xaaqo, raashinkaaga kari. Ilaahay ayaan talada saartay, ilaahay ayaan naxariis ka sugayaa. Kan naxariis ma lahan. Adigu markaan 8 maalin dhalanahay, wixii ka dambeeyay waa ku qasbanahay. Anigu xanuun ihaayo inaan hooshayda qabsado. Anigu naxdinta badneed waxayd, wuu tirsanayo, caadi u tirsanay. Habeenkii 10aad ayuu wuxuu yidhi, caawan kuu baahanahay ogow. Waxa ku dhahay, walaalo, inaad reestamaa u malaysaa? War dadka daawa la siiya daawo imaadan siini. Maamadaana diinsi ii keenaysa, diinsiyaan cabooya. Anigu dhiigaa ilaa hadda iga socda. Xaaladeyda ilaahayaa og. Adigaa reerkayga iga soo kaxeeyey, adiguna waa kan subixii meeshaad iga tagtay, habeenkii aad ii timaada. Cunugtaada 10 maalin ee dhalan tahay weli kor uma aadan qaadin. Haddii aadan noo naxariisanaynin, haddii aad garabkayga ahaanaynin, maxaad ii soo guursatay? Guriga hooyadayaan joogay, wax dhib ah ma qabin. Haddaa xanuunsada hooyaday macaana ay garab taagnayd, marba dhan ii wadaysay. Hadda adigaa uur kuu yeeshay, adigaa ilmahan kuu dhalay, maxaa naxariisaa ii soo binaysa? Maxaa garab istaagoon kaa haystaa? Wad waa isoo garaacday, waa isoo dishay, waa isoo rafaadisay.
intaan uurka ku lahaa bal hadda way ku dhashay ubadkaagii ku rafaadaysay war uu naxariisa xataa ma garan la'da bid aadan noocee tahay markaas wuxuu igu yiri anagu naag loo naxariisto naag jiljileec loo muujiyo maba naqaano habeenka u baahanna way noo imaataa raashinka way noo karisaa naagna intaasaa loo soo guursadaa jileeca iyo waxa aad sheegaysid anagu raggeena maba lahaba alla noloshu xanuun badanaa alla noloshu murugo badanaa iska adkayso wayaabaha ayaa kugu soo dar maxaa kala suubinaysaa wuxuu waqtiga soo anigoo lix bilood cunugta yara haysto ee aniga tayidaba ilaahay og yahay ayaa haddana uur kala yeeshay alla silaca oo silac markii lagugu dara xanuun badanaa tabtiyo kale igama uusan daynaynin dilkii igama uusan daynin naxariis daradii igama uusan daynin qaab daradii igula dhaqmaayay subaxii hore u baxaa maqribkii markuu soo tukado imaadaa alla nolosho dhib badan adee cunug lix bilood haysta uur yeelatay dad la'aan ihel la'aana waxaa ehel iyo ah maamadii i caawiso ugu dambeyn maamada waxay igu tiri gabadhaydiiye hooyadaa hooyo naxariis lama aha miya waxaan ku dhahay amoy haddaa runta kuu sheego hooyadee geed gaaban iyo geed dheeray u kortay in anigu ninkan aan laygu darin laakiin aabbehe ana qof wax maqlin ah oo kanoo kale ah ayaa si xoogaha igu soo daray hooyadayne dhibaatada aniga aan ku jiro maanta way ku jirtaa waa ogahay wayna ku jiri jirtay awal ayaan nin dhan nacay oo aan u nacay aabbahay oo mar walba aan arki jiray hooyaday oo ooynaysa isagoo dilaay oo garaacaayo ee ugu sabrayso mar walba geedkoostiis idoo fadhiso ooynaysa aan arki jiray habeenkii waqti dambe soo dilaayaana maqli jirnay idoo ooynaysa aan arki jirnay aniga sida laygu soo daray ayaa hooyadeenna loogu soo daray aabbaheed ayaa ku daray hooyadee way ka yar tahay aabbahay wuu dhali karaa anigana tabti nin i dhali karo ayaa maanta uurkii labaad aan u leeyahay markaas waxay ugu tiri hooyo adduunyada waa imtixaan inta badan haddaan dumarnahay dhibaato ciqaabaa marnaa hooyadaa lambarkeeda ma taqaanaa haayaan ku dhahay waxay igu tiri beritoole anigaa kaarka ugu soo shubaayo hooyadaa la hadlaysa aad baan u farxay hayaanku inta aan la noolaa ninkan hal maalin hooyaday aabbahay iyo walaalahay cid iga warqabto ilaahay ugu ma jiro mar walba isa aan dhaho war hooyaday iyo aabbahayaan rabaa ila hadal siine anigaa kula hadal siinaya u dhihi jiray aniga wax telefoona ma haysan habeenkii wallaahi farxad aan ku seexday anoo dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa og hooyaday beri codkeeda inaan maqlaayo ayaan ku seexday waaga markuu beriyey maamada ii timaaday markuu baxay ayaan hooyaday wacay wallaahi hooyaday markaa codkayga maqashay way iska oysay way og tahay dhibaatada aan ku jiro way taqaanaa rafaadka aan aniga maraayo way taqaanaa waay shalayay soo martay maantii ku jirtaa waxay igu dhahday hooyo waa ogahay rafaadkaaga maanta ma ku weydiinaayo maxaan kuu qaban karaa hooyo macaan gabadhaydiiyey waa kuu duceeyaa salaad walba aad tukado ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa hooyo inaad ka baxdo dhibaatadan wallaahi waxba ima ina weydiinin ma lagu dilaa ma lagu rafaadiyaa mayna dhihin maxaa dhashay keliya ay dhahday waxaan ku dhahaa hooyo gabar waan ku curtay uurna waan leeyahay waayahay igu tiri gabadhayda aniga lambarkan aan kaa soo wici doonaa maalintaas farxaddeeda lama soo koobi karin maalintaas waxay ii ahayd maalin aan runtii ka sheekayn karin intii la iqabay halka maalin aan farxay ahayd xanuunkii iyo dhibaatadii uu ii geystay ayaan runtii ku iloobay farxadda hooyaday la hadalka hooyaday aan la hadlay ciqaabtii iyo rafaadkii iyo dhibaatadiina waa meesheeday ka socotaa runtii maamadan ayaa ii noqotay hooyo inkastoo iyada qof waayeela ay ahayd aan waxba haysanin laakiin aniga way dhaantay wehelna waa ii ahayd mar mar raashiini wax un waa ii keeni jirtay runtii mar walba hooyo isoo wacdo waa ii keeni jirtay marmar anaa wici jiray hooyadii xaaladeeda wadaysan jiray runtaan hooyadii markaan sheekaysano hooyo dhibaatadii miyaa ku jirtaa haayay leedahay hooyo anin waxay leedahay hooyo ma dhibkiiyaa ku jirtaa haa hooyo waxaan nahay gabar iyo hooyadeeda oo dhibaataysan hal dhib lagu wada haayo ugu dambeyntii cunugii labaad ayaan dhalay sida aan ugu rafaaday kii koowaad alxamdulilah uguma rafaadin waayo maamadaana talooyin badan isiinaysay waan dhalay cunugii labaad wiil ayaa ilaahay siiyey aniga ubadan u dhaldhalaayaa ma ahee isaga habeenkii uu ii baahdalo ii wacanaya ma ahe inta kale dad uu xisaabsado mabanihinba xayawaan guriga u jooga ayaan nahay wuxuu saas u socoto oo cunugeygii saddex bilood uu ii gaaray habeen ayaa maaragtay xoogaaya waa murunay suunku iisoo qaaday garaacada igu bilaabay suunkan kula dhigay waxaa ku dhahay walaalow maalintaa isoo guursatay ilaa maanta suunaa igu wadaa war cunuga la dhalay xataa saan looma garaaco korkeyga qofkaa tuso wuu ka naxayaa maamaday uu mulinaysa markay aragto jirkeyga wallaahi uu iska uysaa way ka naxdaa
حي دليسا محي قراعيسا وحمعنا درالي وقراعايا وحان جرنا لي وقراعا درس كمرك إيه ما نصبته وإيه ما ذا محيط هذا أو عذا محاو شيء جس إلى يوم حي إسكو أوجي هاي إنه أنا رفاضي ونسل عياني المه أوجي هبين كاسو إقراعي قو آم وحان قاتي إنا نك عن كرنتو سدا هو يدي كو آذي لها أكو آذي ما مذا وحان كنا وحاربا إنا هو يدي آذي حقو تركن نيل لنا نولا ذا ما قبل وحن بالله بي إنا مارت ما مذا وحي آهل العيك وأرسلك وأرسلك ما مذا يسوع جيسي باورك أكو دبنتي لأني كان صبح يمكوب عهابين كيو إماده سدا عني المهي أكو بحنا جاري القرآن إلا أن مجال إذا كبحه أموكو أركا أموكو أركا إسلهاي الحمد لله إمارك أكو دبنتي وابحي هويدي أن كلهم وإيمانا ظهور كيان تجي أنتي هويدي وحيد بعتا إرفاد أمر مرحلة دول بقى يعني وش هيجو حيجو ترجع بدي إذا أنا يا أديجا هل عقاب أيام وذا مرينا أنا يا كبر دي إذا هل يبان وذا مرينا وح كده ذا لا يي لبك أنا أركي إذا هذا أركي ما أنت إسكولي وأنا هيست هبينك يا أبا يمت كلا يري كبر هذا تبعتي حسودهم تقول منك هذا كيان ماي منك هذا وصف صحي هاي إسكده هبينك وصف صحي أنا كان واسح صبح اللبات بوقي سقي هوي ذو إسكو أوينيسو ها ولا أوي محق قبنا كرا أنا جن وأويا هوي ذو وإيسا إلهي أنا أقرأ محق صوب لنا إسكري بات سنة إسكري فات سنة أنا أفرج ثمان مالي مكان جوري جوجو أنا كان نستي إسقى الصعود هبين مقرب أي جوري صقر دلق هبين كاس هدي قف نحدين أودي مناي والله هو دي ملها نكي يدلي تري إقابتي إجلي لبات هذه إجلي ما بأهبا وايمد أبا ما كانوا يقولي يمد قل كي يلاقي أبا إماضي أبي سجى أبا شكستين هبينك أبا يمد حيقول هاي سد أحمالين كدي ابنك هاجر عيسى أغلق درنتاي إنك أجو كصاف السحين أبا حدي دلي يا تاين أكو جرا عربتها استياري سد أحمالين كدي ابنك هاجر عيسى أنا هلك يكو يحكونا بحرد شيك مراعي الدل إهبار واحد وانت شيك ما لقي أبا إنا راع أنا وإجا تجي هوي وتجو حوير هذا صوبت له هذا قبل هذا كنتي هذا قافدنا قافدنا ذا أودد ها dibaatada ay ku jirto hooyada ogahay aw xalloo yaada fidna wadi fidnada aniga ugu heysay ayaa la tagtay gurigaas gabadhaada soo kaxay sheedamada tahay allah waxaan go'aansaday inta hooyada ay eed maanta la saari laha ina iska raaco waxaan soo biya ay xabsi aan ka soo ordo xabsi kale ku jira oo hooyada ciqaab ay ku mareyso inta aan joogaan waan sanaa laakiin hooyada ciqaab mareyso ina iska baxo ku qasbana waxaan ku dhahay markaan buuqi arkay waxaan ku dhahay waayahay aabe waa baxaya saddex maalin kadib أنا جيل بدي أعرض أن الصواب ده يسق ماشي أكوردي عذابتي أيالي قلي هل كي هذا أنا كبلا هبينك آتقني هبينك اسمه السياحني سيد الصون اللي يقرا عاي مر بدن أو بوداي أنا كانوا حاها جبر نفقه سجن إني لا ولا فاضة أو حق له مركان كل ده كده أنا يسونك حاجة سونا قطورة سيد الدون وهبينك يقرا أشان كوجي ريالي ده هذا أنا أشان كوجي ريال لهين ما أدم بحين نكى وحب بالله صبح يا دوب ظهر كينو إمام أول مإيمان جري أنا إلى لنا لبعت هذه إرفات كوحي سعتها عنق السد حال أيها هذا نكون علي وذا هو يدي أنكو سعدا هو يدي الماء وسكر الدشا ولا الدلا ولا قرعة ولا رفاضية ولا سلعية وذا هو يدي أنكو سعدا أني أنا بورك السد حال أنا قال ما المي حما إمرؤة ذا أي بالله وطي سلانتي ما مدو حلا محاكو كيني قبل إذا محاكو كيني محاي كيني حيو قالي وكيني سرك عليك سوق بتالي كيني hooyada iyo maamul baa ooyneysa markaa arko oo anil dartii la loo eedeenay koryoos uu ooyneysay ayaa go'aansaday in hooyada xabsiga ay ku jirto aniga waxba aan ku badbaadin anigana xabsigeygaas ka soo noqdo noloshii ay iska socotay waqtiga isbedela sanadaha isbedelaan ilmaha leen dhalaamee isaga isma bedela inuu idilo inuu igu qeyliyo inuu i rafaadiyo intaas mama waxa jirto dhaqaatiir imaato oo daawooyin free ah وأذا إيه ما أقوله دهوا إيه ما قدر مركان يسوده هذا قاتير تان إمادين كفاية إيديسو إيه أقوله قليه ينوكينا قليه عنا قليه أعنا وعد كيد نولش وعدك تاي نولش لبعت إيرفادنا تي ما يرى وقدم بنتي وحنا جوجوري ماشي عند جنين حافظ كلا أدت كلا أك جرنين وحوجات دور دور أدت كي كويريهين أيوه هذا النتيجي أنا وحفا من أدت كي إسففهن ماشي عند جنا maamadii wiiga soo dheereeyay culayskii dhibaato ayaa bilaabatay waxa meesha degnaado haddana gabdhaan ku bartay meesha xaaladeeda iyo rafaadkeeda dhibaatadeed qof walba uu arkaa qofkii arko runtii
dhibaatada ku jiro waa arkaa kadib qabla aan meesha ku bartay qabliye talooyin siyaan waxay nagu dhahayn lacag yaran ku aruurineyna hadii areerkaaga inay aad lagu soo celinay meeshan meel kamid ah la gal ha ku raadi ha ku rafaada duu ku soo helo arag taladii qabdhahan qaatay qabliye qabdha kale igu xireen dhihi kale aan ilmahaygi aan nuga saddexaadan dhalay waxaan bilaabay in maaragtay suuqa aan wax ka gagato nolol yariisa aan bilaabay markaan ka nastay waa kana isagoo taagan waxuu soo sheegay meesha aan jooga aan garanaynin waa kana meeshiiya buuq iyo qaylo xoogaa waxaan noqday gabadh dhiiran magaaladii dadkii dhex gashay bud meesha yaala u qaata xayra labaan kaa kala dhigaa wallah labaan kaa kala dhigaa hooyadii ayaan wacay wax walba u sheegay telefoon aan yeeshay runtii waxaan ku yidhi hooyo waa iska buri waxaan ku dhahay hooyo waa ka soo tagay maanta suuq yaraan leeyahan wax ku iibsadaa hadduu imaadane madaxaan ka kala jibinaa hadduu shalay idili jiray igaraaci jiray rafaad intii hore aygu ekaato haddaan soo baxaa idii imaada aabba mii soo celinaayo maba soo socdiba intaa joogaa balhaa ii imaado qofka igu qasba aan arko muddo hal sano ah ayaan sidii ku kala nool lahay waa qabaa halla ii keen uu meelaha ka leeyahay anigu runtii waan ka nastay ilmahaygaan korsadaa miis yaroo nyaanya ahan suuqa ku leeyahay waxaan rabaa walaalahaygiyo miis yar oo nyaanya ah aan suuqa ku leeyahay waankaygan wuxuu yahay hadduu iimaado madaxa inaan ka jibiyo waxaan rabaa madaxayga ayuu haystaa muddo sannada shalay ima soo naxariisanin nolol ima una suubinin dil iyo wax walba igu soo suubiyey maanta miiskan yaraa haysto runtii qof dibadda ku nool ayay ila tahay nolosha aan haysto waayo nolol kuma soo arag hal maalin farxada kuma soo arag ilaa murug iyo dil iyo oohin iyo gaajo ma ahe hal sano ayuu madaxayga haystaa walaalayaala waxaan rabaa talo iyo fikir inaa isiisaan waxaan rabaa in madaxayga ka qaato meel walba aa u marana waan waayey waxaan kaloo rabaa aan maanta idinka dadaarmayaa gabdhaha yar ee la guursanaayo iyo waalidiintoodaba aan ula dadaarmayaa runtii ciqaab iyo dhibaato aniga iyo hooyadee ayaa soo marnay nin weyn gabar yar lagu darane aniga hooyadee ayaa aragnay qof bid-aadan ah oo iga sheekeenaayo ma leh hal maalin farxad ma arag hal maalin nolol ma arag runtii qof aad isku fac tihiin oo marna kuu danqanaya marna isdagaashaa ayaa fiican qof marna aan kuu danqanaynin habeenka uu isaga kuu baahan yahay keliya ku rabo habeenkaa keliya aad dad u tahay ayaa ma aragta kugu noqonaya haddii nin weyn unii guursado gabar walba waxaa leeyahay nin weyn inta lagugu dari lahaa runtii weligaa iska joog guriga waalidkaaga marna ha ogolaanin nin weyn in lagugu daro anigaa sidaan maanta u eg qofka ii arka ficiga umeg habar waayeelah oo duq ah ayaan noqday nolol silac iyo halaag iyo rafaada ayaan kula noolaa marna ha ogolaaninina nin weyn inni lagu daro ninaadan aqoonin oo meeshuu nila aaday aan la garanaynin inuu idin cunaayo aadna garanaynin marna aadinina marna ha ogolaanina wax walba oo dhoc ha ogolaanina waalidiintana waxaa leeyahay war ubadkiina dhibaatada iyo rafaadka u horseedaysaan madax adeega aa qabtiin ninkaana ku daraynaa ninkaana ninku wuxuu yahay ma ogtiin nin iska socdaa kuu imaanaaya aa gabar siinaysaa inuu qalanaaya ma ogid xaaladda gabadhaada ay ku nooshahay ay ku rafaadsan tahay ma ogid markay kuu soo orodo oo naf ay kaa soo raadisana ku noqo gurigaagaa leedahay ha waa run ma naxaysid adigaba hooyo waa dishaa adigaba hooyo waa rafaadisaa uma naxaysid marka gabadhaada iyadana hal rafaadiyaa leedahay waayo dilowga agtaada waxba ka ahayn waxaa leeyahy waalidiinta ilaahay ha laga boqo waana dhasheen baariya idin nahay dhibaatadan aad noo horseedaysiin ee nolosheena iyo mustaqbalkeena uu ku burburaay maanta ficiga umeeg labaatan sano ee da-deeda isku darsantay labaatan sano ay igu darsantay labaatan sano aan soo socon lahaa aa igu darsantay qofka iyo arkaa maanta waxaa ahay 29 jir laakiin qofkii arko 30 jir uu ii malaynaya 30 jir rafaadkii dhibaatada aan maray waxaa leeyahay waalidow gabdhihiina masaakiinta ah ragga isku mid ma ah meeshaa u wadiin fiiriya waa dhibaatoonay waa rafaadnay waa silacnay hoyooyinkeena rafaadinayseen aad silcinayseen haddana anaga in la rafaadiyo nala silciyo runtii waa dhibaato nin aabbaha oo la eg ha ku guursado oo gabadhiisa aa tahay markaasuu ha ku dilo siduu doono ha ku yeelo aanan kuu naxariisanayn aanan ku fahmaynin runtii waa dhibaato xalay waalidiinta ka waantooba waxaan leeyahay dadka yare isguursaday jacaylka isu guursaday runtii nololaa ku nooshihiin
runtii farxada haysataan maalmaha dhibaatada iyo murugta idin soo marta wada qaybsanaysiin marka isdagaashiin isku naxariista dhaha nimanka waaweyn lagu dara nolol ma haystaan farxad ma haystaan cid u naxda ma haystaan haddii ninku naxariista haysatid ninku jecel haysatid maalmaha isdagaasheen oo sheydaanka uu idinku dhex jiro runtii iyo idinka faa'iidaysan maalmahaas murugta aad dareemaysiin mid ka weyn ayaa maalin walba dareennaa ayaa maalin walba ku nool lahaa ilmo noolaga dhalaa habeenka anagoo nool dilaya subaxina uur yeelanaa anagoo uur loo xaamilo lahaana la garaacaa aana lagu qasbaa inaan raashinka karinno aana lagu qasbaa inaan dharka dhaqno aanan awoodin isbitaalna la geynaynin xaaladeenna laga warqabin mid jalaato ku soo siinaayo gacanta kaa qabanaayo habeenkii dhan kaa qoslilah kuu sheekeenaayo markaa isdagaashaan habeenkaa u dulqaado runtii anagaa nolol rafaad iyo silax ku nool ilaalsada guryihiina runtii maanta labadii jacayl isu guursatay wallaahi nololay haystaan wallaahi farxaday haystaan si walba uu xun yahay nin jacayl kugu soo guursaday rafaadkii dhibaatada anaga aa ku nool lahay anagana lagu haayo wallaahi inaanan lagu haynin wallaahi inaan lagu haynin haddaaba ninku jacayl jacayl isku soo guursateen dhibaatooyinka yaraa guriga kala kulanto ku sabaray ku dulqaado anagaa dhibaato iyo rafaad inta madaxa noola geliyey haddana si aan ugu baxno la'naay sanad madaxayga u haystaa tale intaasiga tahay walaalo ii soo duceeya walaalo hooyaday u duceeya runtii anigi hooyaday waan isla dhibannahay waana ogahay gabdho badan ee soomaaliyeed inaan dhibka aniga ii haysta iikana u haysto rafaadka iyo silaca aniga aan ku noolahay inay iikana ku nool yihiin ay ku jiraan wallaahi waa ogahay inoo soo duceeya in ilaahay culayskan iyo rafaadka iyo dhibaatadan uu maaragta ilaahay naga bixiyo ani maantii lamaba nooli waa ka soo tagay hooyaday iyo rafaadkii dhibaatada ku jirtee hooyaday iyo rafaadkii dhibaatada ilaahay ka bixiyo aabbahayna xaqa ilaahay tuso igu soo duceeya anigana hal sanaan kala maqannahay ilaahay inuu madaxayga iga soo qaado igu soo duceeya wallaahi waa rafaaday waa dhibaatooday waa silcay noloshaydu baabi'iyey igu soo duceeya ii soo duceeya inuu ilaahay madaxayga iga qaado in hooyadee dhibaatada iyo rafaadka ee ku jirta ilaahay ka saaro aabbahayna ilaahay xaqa tuso igu soo duceeya waa dhibbanahay ilaahay inuu dhibka iga qaado hooyadeena dhibka ilaahay ka qaado inoo soo duceeya wallaahi waa qiso aad u xanuun badan gabar hooyadeeda iyo iyadaba isla dhibaataysan isla rafaadaysan runtii waxaa leeyahay aabbayaasha qaar gabdhahooda dhibaatada iyo rafaadka ee marayaan kama warhaayaan gabadhaada habeen walba ee ooyneysaa ee rafaadsan tahay adigaana sababtaa leh adaa geliyay meesha asxan nin ku dar gabadhaada ka warqab gabadhaada xaaladeeda ogow gabadhii waa la soo masaafuriyey doolo waa laga keenay markaasaa waxaa la keenay oo baro meesha lagu rafaadinaya aana cid soo wacaya cid ka warqabaysa aana jirin markaasuu qabaa siduu doono uu cunaya runtii waa dhibaato inta badan dhibaatadan way jirtaa dadka aanan israbin oo la isku daro iskabadaa nin weyn oo nolosha ka soo dhacay oo aanan maaragta hore gurigiisa u ilaalsan waayey gabar yar lagu daray wuxuu isleeyahay iyo kaa baxsan intuu isleeyahay uu maantao dhan cunug yaroo kale u garaacayaa uu wuxuu doono ka suubsanayaa ha kaa baqdas uu isku leeyahay ayuu nolosha ka ridaayaa dhibaato runtii uma yara waa dareemi karaa xanuunka ilaahay marka hore waxaan ugu baryaynaa in hooyada iyo gabadhan culayska ilaahay ka dulqaado murugta iyo kurbada haysto ilaahay inuu ka dulqaado ilaahay addoommadiisa wuu arkaa walaalayaala waa u ducayno gabadha walaasheen tala ina siisay waxay tidhi gabdhaha yayar nin weynaa lagugu daraya marnaha ogolaanina waalidiintana waxay tidhi war gabadhihiina rafaadka iyo silaca ku wadaan ka dhaafa anigaa maanta murug dareemay anaa xanuun dareemay anigaa nin weyn dhibaatada uu leeyahay arkay hooyadii ayaa rafaad iyo dhibaato ku jirto maanta sida iyada loo soo guursaday ayaa shalay hooyadeeda loo guursaday iyada maanta nin ka weynaa qabo hooyadeeda nin ka weyn ayaa lagu soo daray hooyadee way rafaadsan tahay way dhibaataysan tahay iyadana si la mid ah runtii waa dhibaato runtii waa murug waalidiinta waxaan leeyahay war gabdhihiina nimanka aa ku daraysiin hubiya ilaa iyada nima keensanin haddaa iyada nii keensato waxaad dhihi kartaa iyadaa noo keensatay laakiin idinka aa ku darteen oo ka weyn haddana meeshuu doono inuu u kaxaysto rafaad iyo dhibaato iyo silac ay ku jiraan sidaa xaq maaha waalidow ilmihiina u naxa gabadha walaasheen talayna siisa waxay tidhi war niman idinka waaweyn inaad guursataan ka fiirsada anigaa culays dhibaato iyo murug iyo xanuun ku jiro runtii way dhibaataysan yihiin aa u duceyna dhibka inuu ilaahay ka dulqaado gabar walba soomaaliyeed hooyo walba soomaaliyeed oo dhibkaa ku jirto ee nin rafaadinaaya silcinaaya haysto ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan naxariis waxaa laga sugaa ilaahay inuu ilaahay naxariisiyo ayaa ilaahay ugu baryayaa runtii waa dhibaato waa rafaad ninkaad ilmaha u dhashay adigoo umul ah ku garaacaayo ku rafaadinaayo iyadoo dhiig ka socda dhahaya jikada ii gal waa kuu baahanaya ii ima u dhahaya xaaladeeda caafimaadkeeda aan ka warqabin runtii waa dhibaato
adigu hadaa haysato wiil ku jecel, hadaa haysato nin kaaga nin kuu wanaagsan inuu yahay, alxamdulillaah dheh. Haddii aad ma aragta farxad wada haysatiin maalmaha isdagaasheenna adkeyst, ilaahay idinkii way dhammaanayaan. Waa ujeedaa gabadha hal maalin aan farxad arkin ee saddex caruur dhashay idoo la dilaayo la rafaadinayo gaajo iyo silac lagu hayo daawo xataa loo diidaayo ayaa arkaysaa. Runtii kan jacaylkaas ku soo guusateen laakiin dabeecadiisa xoogaa qalifsan yihiin, u dulqaada, u sabar, kuwaan ayaa adduunka jooga, kuwaan ayaa sidaas ku nool. Adigu nimcad haysataa, midda nolol qurux badan iyo farxad ku nool leh. Mar walba ilaahay ku xamdi, mar walba ilaahay ku xamdi, una ducey kuwaan rafaadsan ee dhibaataysan inuu ilaahay dhibaatada ka dulqaado, in ilaahay rafaadka ka dulqaado. U duceeya runtii gabdhahiina way dhibaataysan yihiin. Ragoo, waxaan leeyahay war dumarka ha silcinina, war dumarka ha rafaadinina. Runtii waan dhibnay, waan silcinnay dumarka. Aanu ducayno gabadha walaasheena in ilaahay culays ka dulqaado. Aanu ducayno hooyadeed, aanu ducayno gabar walba oo Soomaaliyeed dhibaataysan inuu ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Wallaahi waa dhibaato, waa xanuun in nin ku dhali karo lagugu daro, haddana ku dilo, ku silciyo, ku rafaadiyo. Runtii waa dhibaato. Ilaahay culayska ka dulqaado. Ilaahay waxaa ugu baryayaa naxariis inuu ilaahay u keeno. Aabbahaasna waxaa leeyahay hooyada dhibaateenayo in ilaahay xaqa iyo wanaagga uu tuso, ilaahay ha kaso. Naxariis inuu ilaahay usoo dejiyo xaaskiisa ugu naxariisto, ilaahay ha kaso. U duceeya runtii dadkeena way dhibaataysan yihiin, way rafaadsan yihiin. Aan u duceyno hooyadaas masaakiinta iyo gabadhaan masaakiinta ee dhibaataysan in ilaahay rafaadkii dhibaatada uu ka dulqaado. Adigana ka digtoonow, adigana ka fogow. Aabba, waxaan leeyahay gabadhaada yariista ah ninka weyn ha ku darin. Aabba, ka fiirsa arintaas. Abbaay, adigana waxaa ku leeyahay marnaha ogolaanin ninkaa weyn oo ku kaxaysanaya meel uu ku geysanayo aadan garanaynin. Abbaay, macaan ka fogow. Isku day salaad walbaad tukanayso, ilaahay bari in ilaahay mid wanaagsan ee noloshaada iyo adiga kaa fikiraayo inuu ilaahay maaragtay ku siiyo, ilaahay ka bari. Haddaa haysatidna alxamdulillaah dheh. Aanu ducayno gabadha walaasheena dhibaatada iyo rafaadka haysto. Aanu ducayno. Hadduu yahay muuqaal kugu horreeyey, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, una sheer gareyso asxaabtaada, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaaraynay 200,000 oo subscribe. Heerkan aan gaarna qeyba ka tahay waa ku mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay 200,000 aan si wada jira anagoo intaan ka badan aan gaari doono. Muuqaalka sheer gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Muuqaalka sheer gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Laakiin waa noo dhiirigelin. Aan ugu ducayna qeybta qoraal gabadha walaasheena inuu ilaahay culayska ka dulqaado. Ilaahay culayska ka dulqaado. Muuqaalka like gareeya, asxaabtaada u sheer gareey. Si wada jira aan ugu ducayna gabadha walaasheena ay hooyadaas dhibaatada haysato, inta dhibaato haysato. Halka anaga daawanaysaan waa Higsi. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hoyga qisooyinka Higsi #1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh, una sheer gareeya asxaabtaada. Ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subra Carab.